male con il mercato. Marco aveva un ambaglio io, lo guardi in Yamamu su Genea, a lontano, non chiedo, ma non chiedo. Avuca Alibana, Ganco Aio, e c'è un sacco un reso, passate in un caso Aliman. مروين مدنيان السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مرغوري وعن هم بلي ودرايا امان ودرايا ودرايا ما ملكا هارون تان سيدا قرحسن ويفيسو أتك سوشغي يو وقال كيسها رنتي نور كان هذا كم مكان كاسب هاي والد كي محمد علي بانو ورنتي أن كم وغن ما أنت إنت نسيحين كيسي يو تلوين كيسي ما أنت المسوء قاري ماشي ما أنت بارا أكثر مقارسل سنة مع أمانا ودرنا يا عفمات إننا سيو ميشكم خير hadda baynta hawada naga daawanaysa amana maqlaysa waxaa farxad iyo reen bay noo ah inaan halkan idin kala qayb galno soomaalida meel kasta joogto faraxa iyo reenta ee ku dhawaaqayaan haddii ahaalayn xaruur haddii ahaalayn dumarba meel kasta ay joogaan ay u dabaashaadayaan waagaan cusub ay noo soo baxay runtii waa dib u dhalashadii jamhuuriyadii labaad ee ummadda soomaaliya waana mudan tahay runtii inaan u dabaashaadno ku farxno isu imaano isu aqlaalino hase haatee waxaan moodaa inaan ilaaweyno juhdigii iyo dadaalkii ay geliyeen qolada ahmeedyadeena guddigii farsamada xildhibaanadii lasoo ifbaxay ay matin lahaayeen baarlamaanka oo runtii ansixiyey waana ka owlgalay doorashadii brofesor maxamed cismaan jawaari sidoo kale mudane jelani iker jelani nuur iker sidoo kale mahad cabdalla cali oo runtii ididiilo fiican inoo muuqda doorkii qaateen qaateen inti yara ay joogeen waxay dhaliyeen doorashadii madaxweynaha ummadda soomaaliyeed brofesor xasan sheekh maxamuud